cabsi wuxuugii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay sanaag bari galbatayee in gobollo kaleoo soomaalilandna ay socon doonaan. ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urur soo timid. kow iyo laba iyo afar baanu ku celinay, laakiin lanama dhegaysanayo. cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan saddex sano kadib markay nimankan talada dalka haya waqtigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mida. maanta calan somaliland oo ka taagan ma jiro, mas-uuliyiin somaliland oo joogtaana ma jirto. magaaladii waa puntland, waa arkaysa reereynta iyo farxadda iyo ciid oo kaleba ilaa shalayto u ekayd. waa ciidka maalinteedii labaad maanta. soomaali ha noolaato, soomaali ha noolaato, puntland ha noolaato, warsangeli ha noolaado, cadowgoodu ha dhaco, dalka waa la difaacanayaa. haddaanu qayb qaybsanin, maanta waxaanu nahay mid, waxaanu nahay yunid. dalkayagaanu difaacanaynaa, diintayadaanu daacad u nahay, waxna waanan indhaa ka laaban doonin. ciddii naga maqana ha nagu dayato, waxyaaba yeyarba iska jirjira, qalooca allahaynoo toosiyo, cadowgeenna allaha qabto. puntland ha guulaysato, soomaaliya ha guulaysato, cadowgeennu ha dhaco. waxa weeye midnimadaa wax lagu noqdaa, qalbiga saalaxaa wax lagu noqdaa, isku xidhnaanshaha iyo dadweynaha wax lagu noqdaa. waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo deegaanka warsangeli soo hunguraynaysa ama dhib ku wada, candhuufada inay dib u laqdo. waa u soo dhimannay, waa u dhimanaynaa, waa difaacanaynaa. ninkii dalkii